gacanta isi waa hobolka sanadkii tegay ee 2018 hadal hayntiisu baraha bulshada qabsatay sanadkan cusubna halkiisi ka durdurnaya adaa casharada jacaylka sidii culimada i baray caweyskan isbarannaa jacaylkeennuna curteed il iyo cawribalow wahwah heestani waxay ka mid noqonaysaa heesaha cusub ee la ysku aroosi doono habeenka jacaylka eryada abwaan amiin samadoon muusiga waa macalinka khaaska ee sultaanka haylo katlapacho codkiiyo laxankaba waa isla isaga waa xidiga fanka soomaalida naqshad cusub ku soo kordhiyay sifeyn gaaro ma baahne waa sultaanka geeska alfanaan sultaan seraar guhad waa cabdiaskar oo idiin letani hees dhaaftay waa isi adaa cusburkiyo hibaaqa carfiga ka udgoon xareedda sidii ubaxayn bacayna
adradaha wax dheer sidii ciryanka roobka codkaaga i dabiibee isi garab isi isi ala gacan isi isi garab isi gacan isi sidii qorcin ka taagan adradaha wax dheer sidii ciryanta roobka codkaaga i dabiibee isi garab isi isi ala gacan isi isi garab isi gacan isi adaa cashirada wanaagga sidii culimada i baray awayskaan isbaranaa jacaylkeennuna cuurtee iliyo cawri bala owo isi gacan isi isi ala garab isi isi gacan isi garab isi adaa cashirada wanaagga sidii culimada i baraye awayskaan isbaranaa jacaylkeennuna cuurtee iliyo cawri bala owo isi garab isi isi ala gacan isi isi garab isi gacan isi